waxaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa gaar ahaan Hotel Grand Hyatt labada xisbi kulmiye iyo wadani. Kulankaasi ayaa ahaa kii ugu horeeyay ee markii laga soo laabto doorashada kadib ay labadaas xisbi ku kulmaan. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka labada xisbi iyadoo uu helinayo madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye Axmed Cabdidheere. Dhinaca wadanina waxaa u socday gudoomiyaha ku meel gaarka xisbigaasi Cabdiqaadir Jirde Xuseen Axmed Caydiid iyo mas-uuliyiin kale. Kulankaasi oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday telefishinka Star wax ka weydiiyey mas-uuliyiinta labada xisbi, waxaana u hadlay labadaasi xisbi gudoomiye ku xigeenka xisbiga talada dalka ayaa kulmiye Axmed Cabdidheere iyo sidoo kale mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani Xuseen Axmed Caydiid, ayagoo sheegay in kulankaasi sii socon doono. Warbaahintana ay la wadaagi doonaan mas-uuliyiintan oo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa. Waa aragtaa run maanta laba xisbi baanu ku kulannay kulmiye iyo wadani shir aanu dur ratay isugu nimid saddexda xisbi ayaa laysla soo qaatay in labadan xisbi balay soo arkaan. Marka go-aanka dur raato aanu wada gaadhnay saddexdii xisbi oo xisbigii saddexaadna dee nala joogu nala ogolaa ayaan maanta isugu nimid wadahadallaa noo bilaabmay oo wada hadalnaynaa si saraaxiyana waa u wada hadalnay welina islamaanaan ma garanaysaa islamaanaan wax go-aana weli oo sidaasoo aanu ka warranna islamaanu gaadhin sabtidaanu isku soo noqonayna haddii aan laydhaa haddana. Marka waa shirarkaad noo socday ee geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo sidii doorashooyinka ugu qabsoomi lahaayeen iyo waxaan ku dhahdaa arrimaha dee carqaladi ee taagan sidii looga wada hadli lahaa laga wada hadlayo weli qodobkii u horreeyay unbaan runtii ilaa imakaan ku jiraa. Marka waxaan rajaynayaa inaan meel wanaagsan isla gaalno insha allahu marka ay dee wax noo dhammaan haddii aan laydhaa waa idin warrami doonaa. Daaw idiin sheegay Xuseen, waxaanu maanta halkan ku wada fadhiisannay labada xisbi, xisbiga wadani iyo kulmiye, waxaanu ka dhashay wada hadalkaygaasu inaanu goonihii soo aragno annaga iyo wadani saddexda xisbi annaga wada fadhinaa. Waanu go-aankaa isla gaadhnay, wada hadalkiina wuu noo socdaa, si wanaagsan buu noogu bilaabmay. Marka aan wada hadalkayga qodobba ka soo saarnan saxaafadda waanu idisiin doonaa. Intaasaanu markaanu dhammaysanno wada hadalkayaga ayaanu idisiin doonaa wixii ka soo baxay, laakiin dariiq wanaagsan buu noogu jiraa. Waanu ku faraxsannay inaanu isu nimaadno wada hadalno. Kulankani ayaa ah kulankii ugu horreeyey ee labada xisbi ee kulmiye iyo wadani ay wada yeeshaan tan iyo intuu talada dalka qabtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana kulankaasi uu sii socon doonaa maalmaha soo socda. Balse shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay ka dhuru sugi doonaan waxa ka soo bixi doona wadahadalladaasi ay yeesheen xisbiyada kulmiye iyo wadani. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.